بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كسو دواد أرضي شانل كهذا أكاديمي عشرة دي أو حساب تفهم فوركا سيودينا عشرة بدن وصور عفني إكسس فر بدن وصور حلني ديب وأوضاع وكرتا مركب واحد قليل دوانا حتى إكسام مركب واحد مرينا إكسام 1.25 يا مرينا مركب إكسام كاس أنت أنا حلين وحن فيرنا إن واحد شرح هذه الأنكور مرينا إكويشن كنوع عنها دي أركتو A U square plus B U plus B U plus C equal 0. انت هدا عرفته ان مركي كويش كنو عانا ان هدا عرفته U ايضو U نا يتاقنت معنا ان algebraic expression U نا يتاقنت هاي U يتاقنت algebraic expression يتاقنت هاي مركا ان يو مركي الالتباس إكسبريشن أنت أنت مركب واحد وحق واحد ليش كرت كويش كانوا عنا ذي واستعماله يعني كواتراتيك ميثود صدق استعماله حليش كرت مركب يو ذا إنه مرة قارو حين نقارن ترنومتريك يعني كويش إنه نقارن أنت وفلا حين نقارن تان وحين نقارن ساين يو ذا بوس كده حقلي كرت كوس وحاسة حقلي كرت مركب مركب هذا وقارنا وأنا أتقابل كي كواتراتيك كويش كأو حليش كرت وكلو وأنا أتحل ذا مركب كواتراتيك ميثود أيام مريسا مركب إن حرف قاطو ترنومتريك كويش ترنومتري فانشن كتان ساين كوس وحرب هذا إن حرف قاطو حليش واسمه كرت ina meesha ku xalino ka ku xalino waa sameyn karta marka quadratic method ay isticmaalaysa hada aragto qaabkan ay u qorantahay in equation qaabkan ay u qoreen sida hada kanba u qoreen oo kala isku dhigay okay marka example kan ay u gudbayna example kan noo qoran bal fiir waxa qoran tangent square x plus tangent x minus 2 equal 0 ayaa noo qoran marka equation kan xalna laga rabo oo soo saarto macna xalli marka lagu leeyo waxa laga wada values key macnaha satisfy garay laha ama qancila equation kan oo 0 ay soo bixin inaad keenta laga rabo angleska okay marka angles uu noqon doona angleskaas marka ayaan xalinayna okay si fudud waxa samayn karta boos ka taana dan u qaato macnaha aan u qaato x oo kale waxa la mid ah anoo iyo kale fi x square hadii ay raad marka ama let ama isqaaf u marwana waxa liyo let u qaado macnaha tan tan x in la mid ah u qaato macnaha tusaale y oo kale aan qaatin la mid ah y y aan qaato marka meesha hadaan ku bedelo y waxa noqonaya meeshaan y square minus n minus 1 noqonaya minus y minus 2 equal 0 kuwishka qaabkaas noqonaya quadratic kuwish caadi ah ku soo baxay marka kan marka xali jirtay qaabka aad u xali jirtay xaa kamida inaan ku xarfo factorization method as I isticmaasho waa idin lihi jiray laba nambar hadii la isku rufto isiyada minus 2 labaas nambar dii kale kala jarana isiyada minus 1 ay isoo bala inta plus y afwan inta plus okay laba nambar hadii la isku rufto isiyada minus 2 marka kala jarana isiyada plus 1 raaw marka waxay noqonayaan labaas nambar dabcan waa minus waa plus 2 iyo minus 1 plus 2 iyo minus 1 inta marka waxaan ku bedeli karaa plus 2 iyo minus 1 ayaan ku bedelay y waa raasina meesha marka waxaan leeyahay y square and minus waxay noqonaysaa minus y plus 2y and minus 2 equal 0 saas ay noqonaysaa okay boss kan y da waxaan ku bedelay labada kala jirti wax ugu laabanay plus y marka dhexda la bedeli jiray inta bedeli waxa ku bedelinay labadaas number ayaa ku bedelay ama loose expression ayaa ku bedelay inta y ka saar marka si aad wax la jirti trigonometric equation si aad wax la jirti macnaha quadratic equation caadiga oo kale inta y da ka saarto waxay noqonay marka y minus 1 ay ku noqonaysaa inta waxa ka saarta plus 2 ka saar iyadana waxay ku noqonaysaa y minus 1 equal 0 marka waxa ka saarta common factor ki wadaagaan wuxuu yahay waa y minus 1 ay wadaagaan okay hadaan ka saarno inta waxa ku soo hareeda y inta waxa ku soo hareeda plus 2 ayaa ku soo hareeda halkaas markay marada marka y maxaa u qaatay tan x ma u qaadano hadda iska bedel marka y muraadkaada waa ku gaartana ku fudaystay ugu tala gashay marka waxaan ku bedelaa y booskeeda waxaan ku bedelaa tan x ayaan ku bedelaa inta waxaan leeyahay marka tan x minus 1 oo loo dhuftay and hadana tan x plus 2 and is equal waxay la mid tahay 0 intaas labadan expression ay isku dhufsanayaan 0 la mid yihiin hadii saas la yiraahdo macnaha mid kamid ah 0 ama labadooda wada 0 waa macnaha oo marka 0 la ekaysi 0 ayaa la ekaysiinaysa inta waxa dhahdaa marka meesha waxaan leeynaa tan x ama iska fuuday 0 hadda la ekaysi 1 ka wareej tan x meesha waxay la mid noqonaysa 1 or meesha waxa dhahay tan x waxay la mid tahay minus 2 ayaa la mid tahay okay halkaas marka ayaa ka sii aan baqaday si aad u soo hesho marka solution-ka ayaa 0 adinaysa marka okay marka tan x waxaan noo soo baxay 1 and tan x marka la waxaan noo soo baxay minus 2 marka halkaas ayaan ka sii aan baqadayna marka tan x goormay macnaha ay keenta 1 ayaa isweydiinaysa meesha waxa kugu qoran fiiri and tan x
okay marka tan x waxay la mid tahay 1 aanu qoran or and tan x waxay la mid tahay -2 marka laba qiimo meesha haysta tan x mar waxay la mid tahay 1 mar waxay la mid tahay -2 okay halka marka ku marad marka waxay isweydiinay tan maadaama 1 ay ku soo baxday tan goormay 1 ay noqay la mid tahay tan angle kale la mid tahay 1 maadaama ay tan positive ay tahay tan laba waaxood ay positive ka tahay marka labada waaxood ay positive ka tahay waa ina soo xadidataa marka okay waxay balas ka tahay tan waaxda koowaad iyo waaxda saddexaad ay balas ka tahay okay waaxda koowaad waa iska taqaana waa 4 tan 5 tan 8 tan 4 tan 5 1 lamid ah marka meeshan x waxa la leeyahay waxay la mid tahay 4 tan 5 waaxda labaad waaxda saddexaad markii la joogana maxaa la sameeyay jir waaxda quadrant 3 waa 108 tan lagu daray soomaahayn een sifir reference angle ka 108 tan 4 tan 5 ku darto waxay helay 208 tan 208 tan ayaa helay maadaama radian tarfalkan uu yakan waxaan ka dhigi doonaa waxaan ka dhigaynaa isagana waxaan ka dhigaynaa macnaa radian ay ka dhigaynaa bio 4 ay u dhigmaa 4 tan 5 okay haddii 4 tan 5 ku darto 108 tan waxa ku soo bixi doona 208 radian waxa u dhiganta 5 by of 4 ay u dhiganta okay x mar intaas la mid tahay horta okay laakiin tan x markay la mid tahay 2 tan waxaan isticmaali doonaa radian mode ayaan isticmaalayna maadaama real number ay tahay -2 marka meeshan waxaan sameynaynaa -2 saad soo hesho marka waxaad leedahay meeshan tan inverse isticmaalta calculator ka qabso tan inverse waxay la mid -2 x waxay la mid tahay dhaw tan inverse -2 okay marka inta marka calculator gelido waxa ku soo bixi doona tan inverse -2 marka tiraahdo -1.107 ayaa ku soo bixi doonta okay marka meeshan laftirkeedu waxay ka hartaa waaxyaha ina si fiican u kala taqaan tan x goorma minus la mid noqon karta waana idin isweydiida waaxda labaad iyo waaxda afraad ayaa waxay ka tahay minus marka okay marka saan markay tahay okay waaxda afraad waa tan iyo waaxda labaad ayaa waxay ka tahay minus inta marka joogto kan waxa ku daray marna by ayaad ku dareydaa marna intana kana waxaad ku dareydaa 108 ayaad ku dareydaa intana waxaad ku dareydaa 2 by ama 306 ayaad ku dareey marka meeshan waxaan sameynaynaa angle keenana hadda noo soo baxay waxaan sameynaynaa mar waxaan ku dareynaa 2 by mar waxaan ku dareynaa 108 ama by ayaan ku dareynaa si aan u helno marka angle iska inta ay u dhiganto aan helno okay meeshan waxaan leenaa marka by ayaan ku dareynaa waxaan leenaa -1.107 balas iska soo gaay balas by inta balas by ay ku noqono okay markana waxaan leenaa -1.0714 ayadana waxaan ku dareynaa 2 by ayaan ku dareynaa waxaan ku dareynaa 2 by ayaan ku dareynaa okay marka isku soo jamci wixii oo dhan isku soo jamci marka solution set kaaga muxuu la mid yahay marka solution set kaaga muxuu la mid yahay waxaad na isku soo jamcaneysaa okay marka waxaan leenaa solution set muxuu la mid yahay s.s soo gaabi okay solution set muxuu la mid noqona ki hore oo aha by of 4 comma iyo 5 by of 4 okay iyo labadan hadii aad ayagana aad isku darto labadan ayadan aad isku darto okay intana waxa kaaga soo bixi doona markii aad by ku darto waxa ku soo bixi doona 2.0 waxa ku soo bixi doona 2.0344 ayaa ku soo bixi doona 4 decimal places hadaa isticmaasho okay tanna iyadana waxa ku soo bixi doonta 5. hadda by da la certificate inuu lagu sii dhufto waxa ku soo bixi doona 5.17 waxa ku soo bixi 5.17 60 ayaa kuusoo bixi doonta marka intaas ayuu la mid noqonaya solution setka intaas ayuu la mid noqonaya intaan waa exact solution tanna waa approximation waa la soo dhaweeyay macna marka solution setka intaas ayuu la mid noqonaya intaan oo angle ayaa solution uu noqoyda trigonometry hadda equation ki ahaysanay intaas ayuu ku example kaanu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh